todoba sano ka hor 15kii Julaayo sanadii 2016kii xilli habeen ay ahayd markii kooxaha manxayaala ay isku dayeen in ay afgambi ku qabsadaan gudaha dalkaasi Turkiga hase yeeshee ay si wada jir ah uga dhidhiyeen mucaarad iyo maxaafidba shacabka ku dhaqan dalkaasi Turkiga taasi oo keentay in ay ka hortagaan afgambigaasi maanta oo ay ka soo wareegtay 7 sano ka hor Soomaaliyana ay qayb ka ahayd dawladaha Afrikaanka ee sida aadka ah uga dhidhiyay afgambigaasi dhicisoobay iyado dawladdi xilligaasi jirtay ee taayirmkii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhidhisay isla markaana gudaha Soomaaliya ay gabi ahaanba ka ciirisay qaar ka mid ah dadkii ku lugta lahaa afgambigaasi 7 sano ka hor ka dhacay gudaha dalkaasi Turkiga munaasabad loogu baroordiiqayo 7 sano kadib ayaa lagu qabtay halkan aan ku suganahay ee safaaradda Turkiga ay ku leedahay Soomaaliya iyadoo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday hay'adaha kala duwan ee dawladda Soomaaliya oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ra'iisul wasaaraha oo ugu horeen hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in shacabka Turkiga iyo dawladduba ay yihiin dad walaal ah ee Soomaaliyeed isla markaana xilli xaaladu ay ku adag tahay Soomaaliya ay garab istaag buuxda u muujiyeen taasi oo keentay in Soomaaliya ay meel adag iska istaagto dhibaato kasta oo ku soo wajahan gudaha dalkaasi Turkiga iyo kuwa ka dhacba dimuqraadiyadda laguma soo celin cudud military ee waxa lagu soo celiyo cudud shacab oo bulshooyinkii ayaa hor istaagtay markii laga horeeyay waa maalin sii kordhisay oo sii kordhisay muwaadiniinta dalkaasi aragtida ay kala yihiin iyo fahamka ay ka qabaan dowladnimada iyo dowlad wanaag aad baan u xasuusannaa siday calaamadana u luleeyeen dadka Soomaaliyeed una garab taagayna maalinta waxaanu rabnaa haddii aanu dowladda nahay inaanu afka dadka shacabka Soomaaliyeed ee si joogta u garab istaaga yacni shacabka Soomaaliyeed ee maalin walba dheef ka hela waxtarka aynu ka helno walaalihiin hadday noqoto ama in airbod laynoo dhiso hadday noqoto in dekedda laynala kobciyo hadday noqoto in gurmadkii iyo abaarihii aad ogeydeen markii boqolaal kun oo Soomaaliyeed ay halis galeen weli sawiradii madaxweynaha dalka Turkiya markuu ilmaha yar hayay sawirkaasi saameynta uu adduunweynaha ku reebay waynu wada xasuusanaa dhinaca kale safiirka Turkiga ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda xilligaasi isagoo sheegay in ay ahayd taariikh madow oo soo martay Turkiga isla markaana shacabku ay muujiyeen iska caabin ku aadan kooxahaasi manaxayaasha ah ee isku dayay inay afgambi ku qabsadaan gudaha dalkaasi Turkiga Turkish people lived through an ordeal that has unprecedented in the history of the Republic of Turkey. Tanks rolled through streets, running over people. Helicopters fired at civilians protesting the coup. The Turkish parliament, the presidential compound, the national police headquarters, and the special operation headquarters of the police were all bombed by traitors, by the rogue pilots. An elite squad of the plotters was sent to assassinate His Excellency President Erdogan. Then in the darkest hours of that tragic night, video call of President Erdogan reached to Turkish people and salas were recited in the at the Turkish minarets. Telefishika CBA ayaa ugu dambeyn wareysta qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda lagu baroordiiqay 7 sano kadib afgambigii ka dhacay gudaha dalkaasi Turkiga Soomaaliya khibrad bay u leedahay dawlad la'aanta inqilaabka dhibaatadiisa dawladda oo xukunka la isku qabsado xoog lagu doono dhibaatada ka dhacday waa waxaan ilaahay maanta la dhacdhacano marka Soomaaliya xasaasiyad bay ka qabtaa xukun qori lagu doono lagu inqilaabo aad iyo aad oo maasan tahay shacabka Soomaaliyeed maxaa uga dhigantahay maalinta hadda shacabka Soomaaliyeed in cashar ka bartaan bay uga dhigan tahay oo ay ka faa'iideystaan midnimadooda iyo madaxbannaanidooda ilaashi sida loo difaaco iyo sida ay shucuubtu ugu midoobaan dantooda iyo maslaxadooda waxaa daliil u ah waxay shacabiga Turkigu ay sameeyeen 15kii July taas marka waxaan leenahay annaga waxaan nahay dad islaam ah waxaan nahay dad
runtii dhibaatooyin badan soo maray wadada kaliya oo noo furan maanta oo aan aqbali karno waa is-aqbalaasho waa is-aqbalid waa inaan dowladnimada garab siinaa is-hortaag is-garab taagnaa wax alla wixii dowladnimada khatar ku ahna waa inaan dhahnaa maya soomaaliya iyo turkiya waa dad walaalaha soomaaliduna xiriir gaar ah ayay dowladda soomaaliya keliya ma aha dadka soomaaliyeed leeyihiin dalka turkiya iyo madaxdooda iyo shacabkoodaba in soomaaliya ay wax kasta oo dhibaya umadda iyo dadka iyo dalka turkiyana xanuun gaara ayay soomaaliya iyo afrikaba ku lahayd cabdiqaadir maxamed CBA safaaradda turkiga ee soomaaliya magaalada muqdisho